kadib markii saaka dagaal dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo u dhexeeya ciidamada Soomaaliland iyo kuwa Puntland uu ka dhacay degmada Hadaftimo ee bariga gobolka Sanaag ayaa si aan faahfaahin dheeraad ah uga helo khasaaraha uu dhaliyay dagaalkaasi waxaanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay Gaashaanle Cabdirsaaq Dalmar oo ka mid ah saraakiisha ciidamada Soomaaliland ee ku sugan halkaasi. Waa Gaashaanle Cabdirsaaq baa la yiraahdaa, aniga Cabdirsaaq Dalmar. Horta marka hore ciidanka dee warbixintiisu laan bay leedahay taliyaha ciidanka iyo ogaanada khuseeyaha inta badan ka hadla, laakiin meeshu waxay ka dhacay haddaan kaaga warramo. Haya. Ciidanka waxaa ugu sarreeya oo wata Kornel Ibraahim Xali Samir, taliyaha barta Yube haystaa watay riyahaaga nimanka halkaa jooga dhaqdhaqaaq aan xadidnayn iyo weeraro iyo nimankaasi waayo taliye nimankaasi waayo waa nimanka nabadiida ah ee Puntland ahe dee degan halka Hadaftimo kasoo sokeysa. Ciidanka Puntland wey, ciidanka Puntland wey. Saaka waxaa la sheegaya, wararku sheegaya in dagaal halkaasi ku dhex maray ciidamada Soomaaliland oo aad adigu ka mid tahay oo halkaa joogto iyo sidoo kale ciidamada Puntland, bal khasaaraha ka dhacay halkaa nooga warbixi. Khasaaruhu marka horeba waad ogtahay halka waxaa jooga ciidamada special force-ka la yidhaahdo sida gaarka u tababaranay kabaad dowsiyada iyo ciidamadii ugu xoogga weynaa ciidanka qaranka ma garad. Haye, khasaaraha halkaa ka dhacay annaga xaggeega saddex askari baa dhaawacmay, laakiin iyaga jab weyn baa loo geystay oo laba gaadi oo qoriyo saare inuu technica waa laga qabtay, gaadi kale oo qori 37 saare yahayna waa laga gubay, saradoodii waa qabsamay, qoriyihii ciidanka sentarigiisitay waa guranay, 7 nin waa ka dhinteen, ilaa 11 askari meelahaasina waa ka dhaawacmeen. Xabiis ilaa 5 baanu ka qabanay oo ergaa baanu keenay oo dee waa wax mubaaxa oo aan lagu murmi karno. Taarikada ciidanka Puntland iyo adreesyada ciidanka Puntland way wada sitaan. Haye, intaasaa meesha ka dhacday. Ciidankayga waxaa saddexda askari ee dhaawac ahayn ma soo gaarin, waa nabad qabaa ciidanku, fariisinkiisii buu ku sugan yahay. Ay ka qabsadeen ciidanka cadowga ah ee kadhada la yiraahdo, halkaasaanu ku sugannay. Halkaa kadhada markii hore yaa joogay? Kadhada waxaa joogay marka hore ciidanka Puntland. Haddasa ciidanka Soomaaliland baa jooga? Haddasa ciidanka Soomaaliland baa jooga. Dagaalkan saaka muxuu ka bilowday? Muddo dheer halkaa ciidamadu way isku dhawaayeen, laakiin wax dhibaato ah kamay dhicin. Wallaahi ciidanku waad garan kartaayo haddii ciidan xoog badan oo meel degan laga dayin waayo, marba 4 gaari oo inta xareen laga mariyo la dacodaceeyo rasaas lagu soo rido, hadday marka dambe dee madaxan isla gelaya. Shalay tooleen laas qoray baa wax ka dhaceen, maxaad taliya taa kala war socotaan? anigu intii igu koobnay baa ayo kuu sheegay. Geesta kale mar aan isku daynay inaanu la xidhiidhno dhinaca Puntland ayaanay noo suuragelin. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, wararka gobolka Sanaag.